السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي الوالدين ودا سلامين دمان ميل كستو الدنيا دافهيدا kaga nooshihiin waxaan idin rajeynayaa inay fiidiyoon ku daawan doontaan nabad qab iyo caafimaad qof walbana alla weyne subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo rajooyinka uu leeyahay adduuniya aakhiraba. adiga ay daawanaya hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato channelkeenan Hilaac Sool waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe tiraado channelka isla markaana leegtaad igu dhiirigeliso gambaleelkana aad u furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino bartan. wixii fikir ahna waxaad noogu soo gudbin kartaa commentiga. waxaan rabaa inaan yar ka yara hadlo aabba Daarood iyo inta caruur uu dhalay. horta Daarood Ismaaciil waxa uu la dhashay in la yiraahdo Meher Ismaaciil waxayna degaan dalka Yemen gaar ahaan meel xudeeda la yiraahdo. sida la wada ogsoon yahay Daarood Ismaaciil waxa uu ka soo degay gobolka Bari gaar ahaan degmada Caluula bareeda meel la yiraahdo ayuu ka soo degay. meesha god baruur la yiraahdo ayuuna ku shaakarsaday markii ugu horeysay. sidaan wada ogsoonnahayna waxa uu degay waa buur dusheeda, buurtaas oo laga arki karo afarta jiha waxa kaaga soo socda marka halka waxay u muuqataa inuu naftiisa ilaala ka qabanayay oo islahaa bal wixii ku soo weeraraan wixii ku soo aada si aad si sahal ugu aragto. halka uu degay waa halka la sheegay inuu ka helay ceel aysan dadku hore u aqoonin, ceelkaas oo uu uga waraabiyay doomira ama aan oran karno waa meesha ay doomira isku barteen. kadib doomiro ari wadataa meesha timi, arigii buu ceelka uga waraabiyay. kadib markii la laabatay ariga ayaa la weydiiyay la yiri ariga xagga ka soo waraabisay oo dhaqsadana soo noqotay waa maxay? markaas tirnin noocaas ceel noocaas oo meesha ku yaalay oo aanan aqoon inagu iiga waraabiyay. markay dadku u yimaadeen baa kelmadii ugu horeysay afkiisa ka soo baxda ayaa waxay ahayd Daaroodani. waa halka ay magaca Daarood u ka raacay. magaciisa caadiga waxaa la oran jiray Ismaaciil Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil. haddaba Daarood runtii wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag ayuu ku aasan yahay. waxa uu dhalay 5 caruur ah. 5 caruur waxay kala yihiin ka koowaad waa Kablalax Daarood, ka labaad Sada Daarood oo Mareexaan ah, ka saddexaad Tanaado Daarood oo Leelkasa ah, iyo kan afaraad oo ah Yuusuf Daarood oo Ortabla ah, iyo kan shanaad oo ah Ciise Daarood oo iyagoo ah niman yar. haddaba 5taa waxaa ka farcamay ninka la yiraahdo Kablalax Daarood ayaa ka farcamay oo Kablalax wuxuu dhalay Koombe iyo Koombadu dhalay. Koome waa 4 absame ayaa la isku yiraahdaa iyo adeerkood waa ogaadeen Abaskuul, Bartile iyo Jidwaaq. haddaba labadaas Koombe ayaa sii farcamay haddana oo waxa uu dhalay Koombe, Harti Koombe, Cabdi Koombe, Jiiraan Koombe iyo Harla Koombe. Harti ayaa haddana sii farcamay oo Harti wuxuu dhalay Maxamed Harti oo Majeerteen ah, Maxamuud Harti oo Moorar Samaale ah oo Warsangeli ah, Axmed Harti oo Moorar Casa ah, Ortiinle, Kabtoonle, Magallabe, Dashiishe. haddaba Dashiishe iyo Magallabe Majeerteen ayay la degaan. Dashiishe iyo Magallabe Majeerteen ayay la degaan. Ortiinle iyo Kabtaanle waxay degaan iyaguna xero Warsangeli. waxaa kaloo jira Siciid Harti oo dhulbahanta ah, Guul Harti oo Geesi Guula ah, Liibaan Harti oo Liibaan Gasha ah, Cabdiraxmaan Harti oo Kiski Qaba ah. marka waxaa la yiraahdaa waa 7 Harti waana 7 Harti waxaa loo kala qaybiyaa 3 yar yar iyo 4 waaweyn. haddaba 4 waaweyn waxa weeye Axmed Harti oo Moorar Casa ah, Siciid Harti oo dhulbahanta ah, ka saddexaad Maxamed Harti oo Majeerteen ah oo curadkii ah, iyo Maxamuud Harti oo Warsangeli ah. 3 yaryarna waxa weeye Guul Harti, Geese Guule bari bay degaan iyagu. ka labaad oo ah liibaan harti liibaan gashe bari buu degaa isna
كصدحاد واه عبد الرحمن هرتي كسكي قبي قردي دقان يقونا هذا محمد هرتي waxa uu dhalay oo afarta waaweyn ku jiray waxa uu dhalay وبينيه كو تبانه ودان iyo warwaaqsame oo dhintay iyo awana waa intii farcantay waa intii farcantay oo ah ma jeerteen waxa uu dhalay isma nooleys amaan leh iyo reer nuux amaan leh ma farcamin nooleys ayaa farcamay markaa oo nooleys waxa uu dhalay maxamed nooleys oo curadkii boqortooyada ah muuse nooleys oo yarir facla ah iyo cabdikariin oo niman nooleys tifafle la yiraahdaa waxa boqortooyada isku qabsaday markaa maxamed nooleys iyo muuse nooleys baa boqortooyada isku qabsaday boqortooyada waxa isku qabsaday maxamed nooleys iyo muuse nooleys maxamed nooleys curad ayuu ahaa kadib waxa la yiri muuse waa inaad maxamed dishaa محمد الشاه موسى ayaa la keenay marka ardaagii maxamed uu seexan jiray kadib waran buu qaatay oo uu sidii ku dhufo marka xuub caana ah oo meesha yaalay ayaa dilaacay wuxuuna mooday muuse inuu maxamuud nooleys uu dilay kadib muuse waxa lagu yiri facfacle xuubna jeexday xinna qaaday markaasuu maxamuud nooleys intuu cimaamadiisii soo xidhay wiil maxamed nooleys ayaan ahay oo matoobiga ruxa halkaas ayuu boqortooyadii daarood loogu doortay maxamed nooleys maxamed nooleys wuxuu dhalay hal nin maxamed nooleys oo curadkii ahaa waxa uu dhalay hal nin oo la oran jiray xijiijle ma jeerteen laba jeer ayay madi noqdeen markaa markuu Jibraa'iil ahaana madi buu ahaa markuu xijiijle ahaana madi buu ahaa labada jeerba ma jeerteen waa loo baqay ali xijiijle wuxuu dhalay 9 nin maya xijiijle wuxuu dhalay 9 nin xijiijle wuxuu dhalay 9 nin waxayna kala yihiin ali xijiijle axmed xijiijle oo gumasoor la yiraahdo Umar توال حجيجله نوركي قبه حجيجله أو رير مودوغا نور قبنا لو يقينه ريروار حجيجله تلا رير حجيجله أو أنت فرعنتي أو مجرتينا يوسف حجيجله يوفي العاق حجيجله يدود ماريا حجيجله سقال كاس أيود علي سقال كا وحا كفر عمي تلرير حجيجله ayaa farcamay oo waxa uu dhalay maxamed talareer xijiijle oo wadar buga ah xuseen talareer xijiijle oo siwaaqroon ah xasan talareer xijiijle hadaba xasan talareer xijiijle ayaa wuxuu sii dhalay 2 nin gudoon waaq iyo tala jecel marka gudoon waaq bari buu tagaa mana farcamin tala jecel ayaa farcamay oo waxa uu dhalay tala jecel علي أم النبي عمر أم النبي أي أم النبي صدق لا سيقول عليه كذب أم النبي أي فرع ماي نك اللي هذا عمر أم النبينا ونك شيخ علي متشرتين لبحي أو غير عمر أي اللي يراها marka uu nabi ayaa farcantay saan sheegnayba uu nabi ayaa farcantay oo hal nin dhalay oo Jibraa'iil ayuu dhalay maalinka ma jeerteen madi buu ahaa oo waa loo naxay markuu halkaan nin madiga dhalay Jibraa'iil ayaa farcamay oo waxa uu dhalay marka hadduu safar caami lahayn ma jeertaankaas ku dhamaan lahayd
jibraa'iil ayaa farcamay oo wuxuu dhalay cali jibraa'iil oo bari dega, saalax jibraa'iil oo bari dega, nuux jibraa'iil oo mudug dega, ibraahim jibraa'iil oo inta badana, iyo ismaaciil jibraa'iil oo mudug dega oo laf yar ah. ismaaciil jibraa'iilkaas waa laf yar oo dega mudug dega. shantaa uu dhalay ayaa waxaa farcamay ninka la yidhaahdo ibraahim jibraa'iil ayaa farcamay oo farcantiisii fara badatay. ibraahim jibraa'iil markaa wuxuu dhalay toddoba ayuu dhalay, waxayna kala yihiin cali ibraahim oo biciidyahana, maxamuud ibraahim oo reer maxamuud ah, cabdalle ibraahim oo cabdalla ah, aadan ibraahim, saalax ibraahim, maxamed ibraahim, cabdiraxmaan ibraahim oo qolada cabdiraxmaan ibraahim waxaan u malaynayaa qolada Morgan ka dhashay inuu yahay. toddobadaa uu dhalay ayaa waxaa sii farcamay oo keliya ninka la yidhaahdo maxamed ibraahim. maxamed ibraahim baa markaa wuxuu dhalay saleebaan axmed, aadan maxamed. aadan maxamedkaasina wuxuu la degaa cismaan maxamuud, ayay wada degaan meesha la yidhahdo isku shuban ayayna degaan. labadaana waxaa kasii farcamay ninka la yidhaahdo saleebaan ayaa farcamay oo saleebaan ilaa 5 buu dhalay. wuxuu dhalay cali saleebaan oo curadkii ah, muuse saleebaan oo ugaar saleebaan ah, cabdiraxiin saleebaan, ismaaciil saleebaan iyo maxamuud saleebaan. shantaana waxaa kasii farcamay maxamuud saleebaan oo boqortooyadii qaatay. maxamuud saleebaan ayaa farcamay oo wuxuu dhalay 5. wuxuu dhalay cismaan maxamuud oo curadkii boqortooyada beelaha daarood ah ilaa iminkana ah, ciise maxamuud oo nugaal dega, cumar maxamuud oo mudug dega, nuux maxamuud saleebaan, xariire maxamuud saleebaan. boqortooyaduna waa curadkii maxamuud saleebaan, waana boqortooyadii daarood, waxayna ka soo farcantay daarood. waxay soo martay xijiijle, waxay soo martay awe, waxay soo martay noolays. markaan tusaale yar idin siiyo oo kale, adeer boqor cismaan oo kale markaan u abtiriyo oo kale, boqor cismaan maxamuud saleebaan, maxamed ibraahim, jibraahiil, xasan, talareer, xijiijle, maxamuud, noolays, cumar, awe, majeerteen. halkaas ayay boqortooyadu soo martay, waana taariikh runtii aad iyo aad u dheer. insha allah waxaan rajeyn doonaa inaan daaro soo wada dhammaystiri doono inta dambe hadhay, qeybaha dambena aan soo qaadan doono insha allah. وتحنا إنه نقدنا برنامج كنا الله ود السورة قليو.